وزيرك وزارة أمورها دبدا سومالي لان دكتور سعد علي شيري أو رئيس دينعية بدن تابان أي تلفيشكا إيريال كسي حفيز كيسا أي وغهرين كادلي هذا لاي دوان سداف سدين مشرحين تا جغدا مدحوين إحس بيادا كلمية إي وطني وعو وزيرك شيغي إن هذا داسي أي داوع وي كيهين سومالي لان إزاقو لبدا سي مشراح إحس بيادا كلمية إي وطني أقباقي إني هذا لدى قلبسن إسكايلاليان وزير سعد علي شيري أو سيقو تردير ولها اللي لبدا سي مشراح وحاويري بكل وين كسولوين يا وزارة داهرمها دبدا يسكاشي عالمك وارون رنتي سيوان اكسن بي دورشة دينوغو سعوتي سيدانو قلي شنتي كسي هريب مركلاقة ريبو دوان هذا اللي حنف لي أولا اسكتور تورا ايو وكسو بحي فقارة ياشا لغا حل ارنكا سرنتي وحلقا بنا دران سنة سياسين لكن داوع وين بينو جيسنا يا رنتي دورشة دينا سفي عن بالو دانينا يا لولا السعودة وحيونا هاليا وحيونا قبانا بوالا الدوية والا اركيا والا مقليا مركا وحوانا اكسن ينو كفو غانو وحالا لي وحي سمعد حما ينو كيناي tirkan ku taaganahay la nugu qadariya wax weeye waa nabada iyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka dawladnimo hadii aanu la nimaadno wax runtii burinayay intaas marka ay deesumcadeen hoos bay u dhacaysa halkeen tan hoos bay uga dhacayna taasina ma himadeen hadii wax walba inoo hagaagaan doorashada maanta hadii nagu dhacdo si nabada oo xor oo xalaal sidii bari hore aanu baranay wax weyn bay ka bedelaysaa way ka taraysaa maxaan ilaahay geedi socodka ictiraafkeena marka muwaadiniinta siyaasiyiinta saxafiyiinta cid walba waxaan ka codsanayaa in nidaamka iyo anshaxa la ilaaliyo iyo nabadda laga fogaado waxa la ilaaliyo wixii cilada xanafa iyo xajiimeyn keenaya in laga fogaado runtii oo dib loogu soo noqdo in lagu kaambeyn gareeyo wax dadku ay danaynayaan dadku waxay danaynayaan nabad iyo nolol way nabad iyo nolol laga hadlo dadku shaqay doonayaan waxay doonayaan maxay ilaahay waxbarashay doonayaan dadkeena boqolkiiba konton waxna ma akhriyaan waxna ma qoraan maxaan ila dhibaatooyin farbadan bayna haysta maxaan ila shaqo la-aan wax soo saarkiinu aad iyo aad buu u yar yahay marka waxaan u baahanay waxyaabaha dadka taabanaya noloshooda maalmeedka ay doonayaan ka maqlaan siyaasiyiintu si ay u xalilayaan in lagala hadlo laga dhaafo runtii waxnafta iyo hadalka xun goob joogayaasha caalamiga ilaah hadax somaliland maxaa soo gaaray waxay imkanooyin hordhacoodii inta badan waxay yimaadaan shanta casho dambeeya ayay yimaadaan insha allahu waxaan rajaynaynaa ilaa boqol inaan ka yar inay noo timaado inooguma horeyso doorashooyinkii hore dhaan galay oo dhan waxaynooga yimi caalamka goobjoogayaal iyagu markii dambe xaqiijiyey sidii aynu ugalay doorashooyinkiina xor iyo xaal ahaayeen waynuu baahnahay in intaasoo goobjoogay noo yimaado weliba qaar habaysanyin runtii waxay ka turjumaysaa maxaan idhahdaa halkaynu ka joogno caalamka inkastoo ictiraafkii dee buuxay aynaan haysan haddana waxay muujinaysaa sida maratay loo danaynaayo siyaasadda somaliland haddii aan layna ictiraafsanin dalenama danayeen oo laynooma yimaadeen waxaa marka dadka shicibka looga baahanyay reer somaliland iyo siyaasiyiintaba inay runtii nidaamka ay dhowraan si goobjoogayaasha ay nala jooga goobjoogayaashu markhaatina ka noqon maayaanoo keliya maanta doorasho dhacayso waxaa laaliya wixii maanta dhacaya laftigeeda waa ka markhaati weyn way la socdaan waxaa laaliya wixii ay nagaarkan warbixin bay ka bixinayaan marka waxaan u baahanay inuu had iyo jeer dareensanaano in diirad laynagu hayo oo mataqaana wax walaakan ka dhacaan baa inu inaba la qoraayo oo inagoo taa dareensan aynu mataqaana ilaalino nidaamka iyaga laftigooda aynu soo dhoweyno ayaa runtii loo baahan yahay wasiir waad og tahay hadda kenya waxaa ka socda doorashadeedii somaliland maxay ka baran kartaa runtii waxaanu ka baran karaa oo dhibaatada kenyan ay ka dhacday habkii loo maamulay doorashada iyo dhaliilo mucaaradku soo jeediyey guddida doorashooyinka inaka alxamdulilaahi ilaa hadda guddida doorashooyinku shaqaad iyo aad u wanaagsan way ku mahadsan yihiin ku ammaanan yihiin ayay runtii noo hayaan marka waxaynu u baahan inuu la shaqeyno guddida doorashooyinka dabcan haddii adii wax dhibaata iyo cabasha ay jirto waxaa loo baahan nidaam baynu leenay nidaamka in lagu dhameeyo kolka haddii ay noo adkaato runtii nidaamkaas imikana nasiib wanaag sanadkan habka wax loo dooranaya uu ka duwan yahay hababkii hore oo hababkii hore marar fara badan waa lagu noonoqon jiray doorashooyinka codbixinta waa lagu noonoqon jiray laakiin hadda suurtagal maaha hadda waxaynu qaadanay nidaam aad iyo aad u wanaagsan baynu qaadanay oo dadkoo dhan bay ku wada kalsoon yihiin guddida doorashooyinkuna shaqo wanaagsan bay ilaahay hadda qabatay waxaan ku kalsoonahay wixii kasoo baxa natiijadeeda in lagu wada qanci doono insha allah ugu dambeyntii wasiir sacad cali shire wasiirka arrimaha dibadda ee somaliland fulaxantii ma moogana baa la ydhaahaa in
وسیر بدن حس بگی کل میایی حتی ولی لاین یان آدیگه کوه به حال کوکو مارکو هیچ هرکی وحکسیه. ارتا آن ویدیو حن کمی دهی دولت دکلمیه برای وزیر دولت دکلمیه و حن کشور گله هده محل دکلمیه نگو دکلمیه آنون نهی و مشرح با اون لاین نهی و سود وینی نه نرمتی ترتن که محل ده نروخه چلو حس بگی کل میه يعني قد دورشة ذا أم با أولهم ما هون من اللي يسوي تاجون في البرني وشيء ذا فرح بدن الله تاجر أم حيل هذا الله تاجر دورشة ذا أنا قريب بنك هاي حيل هذا أنت والله لين حزب قد كل مية وحنا دي أدوك خلصنا وحي وساق بتي حزب كل مية يعني هاي واحد كوالا ودك كوغن عسنيين وعم كوغن عسنا هي برنامج حزب كل مية وكاني وحنا دي أدوك رتشوين هاي محيل هذا مشرحة حزبك كل مية مسبيحي نقول دونا هنجان مثلاً وناكسن أورنتي وكتر دونا دبعتوين قدر كان هست. بدري كوسار محمود تلفيشة كأريال هرجيسا.